السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاشق إمام بدا مالي وناكسن سيدوك لكولانتو وناسن كون سودوا دا برنامج كان ورقي السير بوغو عن سن عوانا دا سميانا يان يقو دا بدي سبورس كو قدن بيه فضلا دا ودا دي آتي صاحب نوو عصب دينال كان سبسكرابي نوصار صاحب بدا جوك تدنا وحيرا مقال كان نوشار غري حامر كو دمعا لان هنبالي يكو عدي انترك فرانكفورتي وكو قول استرتن كلو يقا يورب اللي كدي مركي حالة قول كولاد شاني أفر يكا يقا دين كوحدة رانجرس عيار كوصو إلا تهالي هال لو باده كستر التام إن لغدر وقدم بينتي حتى الاسمري واي عيوان كانو حاقاتي قول يا جرمل كالو مقع كيفان تراب وكوحدة نقوشسي كدي مركي قول كولاد كقبتي أرى رمسي وليبنس أماك قصو قاتي كوحدة رانجرس إلا كيقا سعدي قول كولاد كي كوب كلو قاضي صاحب بدا قيمة بدا فرانك فوضو حيوتي أفرتن إلا بسنا كدب إنه كو قولستين كوب يرب إيه مركي ودن بيسن حيكو قولستين سلاترتن كان أو مقع يوافا كابل أورنجري سنة دي كون ساقال بقو سديتن كي دن كاسي سفيليا لو عيار فينال كي حالي مركي لفيل وحيد عيارتان عيار حي سبادن أو قيب تور لو كان نسبر بدا إبري إبر لكن ودن بنتي عياران كان لغو مقع عبا أريبو أيها وقان كو ديبه كوحدة كو بدا عكتي أرنجرس عيارتا مركي مريس كونتنو تدبا دقيقو بالسوحة كسو عليا كوحدة فرانكفورت عياران كان لغو مقع عبا بوري oo hali halka dhige waxa loo baahday in lagu daray extra time hadii uusan ahan la golay lagu magacaabo Kevin Trapp kooxda Frankfurt koob ku lumin lahayn kadib markii kubada halis badan uu cilshi qaybii ugu dambeeyay ciyaarta markii golkulaadka la saadana golayahan asiga Ramsey ka duubay ama ka celiyay golkulaadkii loo qaaday kooxda Rangers koobka saadartay markii Kevin Trapp uu qalmay in loo doorto ciyaartan geesi garoonka dawadayaasha qiimaha badan tababaraha lagu magacaabo Oliver Glasner waa dabcan Austrian kaas oo hore u hoggaamin jiray kooxda Wolfsburg haatana shaqo ruux badan ka haya Frankfurt wuxuu dhahay waxaan aaminay kara ma 13 kulan oo ciyaarnay Europa League inaana wax guul darale kulmin wuxuu dhahay waxa amaan gaara mudan wiilasha oo dadaaleen saadirta wuxuu dhahay kuma qayxi kara guusha taariikhiga oo aan gaarnay halka goolahay Kevin Trapp asigana uu leeyahay tani waa dhacdo taariikhi ah wuxuu dhahay guusha kaliya ma aan gaarin ee si wada jira u gaarnay Giovanni van Bronckhorst oo gaamiyay kooxda Rangers oo koobka laga qaaday wuxuu dhahay ciyaartoydu wax kasta sameeyeen sidoo kale wuxuu dhahay farqi loo kala baxay waa hal gool kulaada qasaarin tani wuxuu dhahay waa niyad jab weyn sidoo kale tani wuxuu dhahay markii final isku imaado waxa la staay ka dhawaajiyay guuleystaha qofka guul daraystana xanuun ayaa ku dhaco waana markii labaad ee tartanka laga qaaday kooxda Rangers sanadii 2007 waxa ka qaaday kooxda lagu magacaabo St Petersburg xanuunka ayaa dabcan ku sii siyaaday in akala markii aan fiirin waxyaabaha kulankan ugu muhiimsan laga diiwaan galiyay waxa qaybkee Frankfurt iyo Rangers waxay noqdeen kooxaha 17 iyo 18 ee ka soo muuqda finalka Europa League sidoo kale tan waa markii ugu horeysay koox Jarmal ah iyo soo kale dabcan koox Scottish ay ka soo muuqdaan finalka tartankan sida lagu bixiyay Europa League laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2019-2010 in aan kale waa markii ugu horeysay daawadayaasha qiimaha badan laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2019-2010 oo ay dhaceysay dabcan ay ku guuleystaan koobkan kooxaan aan ahayn Ingiriis iyo Spain markii laga reebo oo kaliya sanadkan ka dhawaajin 2019-2010 markaas oo dabcan Porto ku guuleystay koobka waxayna ka qaadeen kooxda Braga Frankfurt waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay Bundesliga Jarmalka ciyaartartanka ku guuleystay Europa League sida lagu bixiyay sidoo kale tan waa kooxdii ugu horeysay tartanka ku guuleysatay xitaa markii la oran jiray magaca UEFA Cup tan ilaga soo bilaabo sanadii 1997 markaas ku guuleystay kooxda Schalke 04 in akala daawadayaasha qiimaha badan Frankfurt 13 kulan ugu dambeeyay ciyaaraha tartankan ciyaareen kulan kasta shabaq ayay gaareen sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxa la leeyahay dabcan 9 jeer ay taariikh aan dhacday ama UEFA Cup la dhaho ama Europa League la dhaho in finalka la islaaday extra time tan ii markii 1998 la bilaabay in finalkan hal loo kaliya la ciyaaro sidoo kale tan waxa la leeyahay 5 jeer oo kamid waxa la islaaday gool kulan in akala Frankfurt xilli ciyaareedka dambe waxay si toos ah u ciyaari doonaan UEFA Champions League maadaama koobkan ay hanteen waxaan u noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan koobkan ka soo muuqan doonaan markii uu wareys ka soo muuqdo waxay xilli ciyaareedkii 1906 markaasna final ay tagen Real Madrid koobka ay qaatay 3-3 ugu dambeyntii kooxda lagu naan sida Eagles ama Frankfurt oo taageeral waali ah wataan xalal la ogaasiday garoonka buuxiyeen waxa ka dhanaa garoonkooda magaalada Frankfurt ku yaal sida loo buuxiyo oo ciyaarta looga daawanay xilli ciyaareedkan waxay ku dhameystaan Europa League unbeaten 7 jeer ay guuleysteen 6 kulan barbardhacay galeen waxay noqdeen kooxda saddexaad ee taariikh ahaan tartankan ku guuleysta iyadoo aan guul darale kulmin Chelsea hadda ka hor istaa sameen xilli ciyaareedkii 2018-2019 iyo Villarreal oo xilli ciyaareedkii hor istaa sameen aragtidiina ka dhiibta kooxdii koobka loo saadaalnay Frankfurt oo qaaday ayadoo dabcan soo maray wadaraf ee markii loo fiiriyo Real Betis, Barcelona iyo West Ham United inay kasoo taqalusaan ugu dambeyntii koobka gacanta ay ku dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka Europa League intaas ka gudbeena bal markaan aan soo qaadano gudaha Ingiriiska maxamed sheekooyinka jira. Jiraayada maanta waxa haysta kooxda Rangers oo dabcan la garab taagan waxa lay been Spain xanuun badan Spain kasoo qaadin kadib markii koobka laga qaaday. Halka dabcan Frankfurt ee dabaal degan kadib markuu guuleystay Europa League saadartay marka maanta koobka Ingiriiska waxa saaran murugada Rangers iyo xanuunka soo gaaray. Hadii aan fiirno qodobada gossipka ciwaanka ugu horeeyay waxa qaadanaysa kooxda Man City oo doonaysa gacantina ku soo dhigtay Calvin Phillips
بس أول حلات جرو استجت قال لي لسنات إنجليز كان سيتي وحو أركان بدل كان صح ذي فرناندينو وصدنا تدب جرو حلات كمرك وصو إلا استجت قال سيتي كدي مركي سجال سن ولا جوجي سجارة مركي لف في فيليبس نحاضل تال كونت مليون أبان لعك تاسنا سيتي وبحين كرت تاسيج دمر إيه دابع عصام إن عكلا من سيتي حوار مر بلارن كسمان قال شذا ماكو كوريلو أو جرب بده يدافع يا برايتون يارن كان كوح برايتون حكو دون سصد مليون أبان لكن سيتي وحكل سون بلارن كوب تاقي ماس كوس إن كويل كرام صد الشبكة دمين أما جسر إيفن نيوز دابع عصام إن عكلا ساديو مان وكرب يا لين ورجس دلب كج إيمان باري سندرمان نكا قندلاسك سوق جي حقاقه دنب الا ايمك ودا حاجه ليفربول ما يسن لفرين سبورت بيلو حدا با اساس سنغاليس كان ليفربول وكتغا حدي مركو خيلارات كان سو الى دو قندلاسك ان لو سو بندق واي ان عكل صاحبها قيمه بدن قدم بدن كلا سو قادن كانو حقيب كه او هاتن هذا الهي جلسي دونس ان غانت كو سو دغان اليسي رميولي كابتن كا كوخد اي سي ميلان 20 تدب جير قندلاسك سو اجي دمات خيلارات كان سدا موندو ديبورتيفا ادابا اسو ان عكل لاستر وحي ويدستان كوخد برايتون in laga iibiyay goleyda Spanishka lagu magacaabo Roberto Sanchez oo 24 jir ah waxaana dul taalo 100 milyan oo bond sida haatan telegraph ee daabacayso in akal Arsenal ciyaarankooda Ivory Coast ee uu ciyaaray lagu magacaabo Nicolas Pepe ugu fadhiyay 72 milyan oo bond taariikh ahaan ay kan ugu qaalisan Gunnerska 68 jirkan wuxuu sheegay aad in uu jabsan sidoo kale tan kooxdu isaga tagi doono hubanti ahaan sida haatan damiron ee daabacayso in akal Arsenal waxay rajaynayaan dalab gaar ah 30 milyan oo bond ee ka akhbari doonta kooxda Manchester City si ay gacanta ugu soo dhigan Gabriel Jesus oo shay laatan jiro kooxdan isaga tagay maadaama City ay soo qaateen Haaland sida football London ay daabacayso sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka ah baraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sheegay wiilasha Blues amaada kaga maqan oo kale Conor Gallagher oo 22 jiro dabcan waqti fiican ku qaadanaya Crystal Palace iyo Armand De Bruyne oo 22 jiro Southampton waqti fiican ku qaatay labadan wiil wuxuu dhahay kooxda ku soo laabanayaan qorsheegan qayb ay ka ahan doonaan ka dhawaajiyay sida Fabrizio Romano wuxuu daabacay wadambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxa qayb ka ah macallinka kooxda Manchester United oo gaamiyay gaar ahaan wiilasha 23 jirada ee lagu magacaabo Neil Wood ayaa lagu wada inuu qabto kooxda Salford City markuu xil ciyaareedkan soo ilaada naadigan waxa ciyaartaa League 2 ama heerka 4 sidoo kale tan kooxdan waxa iska leh qoyskii loo yaqaan Class of 92 ama wiilashii dabcan Manchester United fasalkii 92 soo qalin jibiyeen Academy United kuwaas oo ka mid yihiin laba Neville oo salaashan David Beckham Nick Butt sidoo kale ta makla fiisha Paul Scholes ayaa kooxdan isla leh saadirtay football insider waxa daabacaysan Neil Wood ayaa kooxdan loo dhiibay si uu dabcan kaga keenay heerarka hoose ee haatan joogan bal markaana tagno gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jira jiraajada Spanishka waxa laga hadlaa qorshayaasha Barcelona iyo soo kale sheekooyin kale dabcan qayb ka tahay Modric iyo aan duqoobeynin shabakada caanka Mark waxa ka farkasay Modric abaal marin ayaa seen waxa dhawaa madalaha Madrid xilli ciyaareedkan sabab ay kooxda Madrid inay ku guuleysato Real Spain sidoo kale ay soo gaaran finalka saadirtay Mark waxa dhahay hadii uu jiro xilli ciyaareedkan ciyaarihan da'da uu jiro iyo wax qabadku la imaaday aad iyo aad u kala fogtay waxa ka dhawaa waa ninka lagu magacaabo Modric daadana ma kartay ka dhawaajin xilli lagu wada Modric inuu contract cusub qalin ku duugo sidoo kale tan kooxda Madrid uu sii joogi doona xilli ciyaareedkan ugu soo foole qandaraaskiisana waxa la gaarsiin doonaa ilaa June 2023 sidoo kale shabakada Marca waxay leedahay Kylian Mbappe waxa la sugayaa saaxiibada qamada in Madrid ku dhawaaqaan maalintii Isniinta ah in ciyaaranka gacanta ku soo dhigeen sababtoo Madrid waxay ku mashquulsan yihiin finaalaha Champions League waxa la leeyahay dacan laba un midkood ay noqon doontaa Isniinta nagu soo foole horyaalka markuu dhamaado inay ku dhawaaqaan Isniinta inuu ciyaarayaan ka tirsan kooxda kubada cagta ee Madrid ama inay sugtaan waxa la leeyahay Champions League markii la ciyaaray 18 bisha May todobaadka sabtiga ee markii la ciyaaray finaalka maalinta haddal nasto taariikhda markii ku beegantay 30 bisha May inay ku dhawaaqdo Madrid in Mbappe gacanta ku soo dhigto marka Marca waxa uu leeyahay sheekada Mbappe waa isku dhamaatay kaliya farsamo ahaan waqtiga lagu beegi lahay in lagu dhawaaqo kaliya ayaa la isla garanaa ma aha kooxda Paris Saint-Germain kan gacantoodu ka soo baxsaday si bilaash ku imaana Santiago Bernabeu hadii aan eegno shabakada caanka sport ee ayagana waxay cover koosiin qalidu Koulibaly waxay dhahayaan kooxda Barcelona ugu dambeyntii waxay isku raaceen soo qaadashada Koulibaly kadib markii ogaadeen Julius Conde in safiili uu ku doonayo in ka badan 100 milyan oo euro sidoo kale Conde uu xiisaynayo kubiritaanka Chelsea saadirtay marka maamulka Barcelona waxay isla garteen soo qaadashada Koulibaly kaasoo qiimo ahaan ka jaban Conde oo lagu heli karo ugu badnaan 25 milyan oo euro sida haatan shabakada sport ee daabacayso dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo markii aan filan coverka sare waxay siiyeen Dubai oo asagana aqbala ku biiritaanka FC Bayern Munich xilli uu qayb ka noqon doono heshiiska Robert Lewandowski ku imaanay Ground Camp Nou inkastoo Bayern lacag cash ay rabaan laakiin waxa la ugu dambeyntii Bayern waxay qirteen Lewandowski inaysan celin karin saadirtay markuu waxay qaadan doonaa Memphis Dubai ilaa lacag cash la isugu daraa si uu u soo fasaxan booliska qandaraaskiisa ka harsan 12 bilood oo qura waxaa kala mundo deportivo coverka siyan klaasikada caawa jirto oo bilaaban doonta 10 kaabeenima xilliga geeska afrika waa sama finaalaha tartanka european basketball ama kubada koleyga oo iska hor imaanaya real madrid iyo barcelona midkii guuleystay wuxuu u gudbaa finalka saadarta waxa la caawa il klaasika weyn ayaa ka jirta europe sidoo kale waxay dabcan mundo deportivo hanbali u direen frankfurt waxay dhayn kooxdi barcelona mugdi gelisay oo kubadisa ground camp news sidoo kale tan wacdaraha dhigeen
ugu dambeyntii Yurub oo idilay ka yaabsadeen kadib markay ku guuleysteen tartanka Yurub League. Maxaa kale markii aan fiirin ugu dambeyntii shabakada ESPN waxay koonfurka siiyeen El Clasico da Yurub ama waxay El Clasico da caawa Yurub oo idil eegayso kubadda cagta maane markaan waa kubadda kolayga oo basketball caawa waxaa sameeyay Barcelona iyo Real Madrid midkii guuleysatay 10 kaabnimo xilliga geeska Afrika u soo bixi doona ka madanbaasta tartanka kubadda kolayga Yurub laga ciyaaro. Waxay kale jaraaydkan ay isdhahan kooxda kubadda cagta Frankfurt oo la yaabkeeda wadaad kadib markay ku guuleysteen Yurub League, sidoo kale tan siisanka dam waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay taariikh ahaan iyo waaba Germans League sida looga dhigay group stage kooxdan Jarmalka ay ka soo muuqan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyinka jira jaraa'idada Talyaaniga? Waxay ka hadlayaan qorshayaasha suuqa iyo sidoo kale dabcan isbeddelka xoogan ee kooxda Milanes ku dhacayo. La gasaada Sportivi markii aan fiin laba arrin oo muhiim ah Milan ka soo qaatay. Marka koowaad, waxay dhahaan Rafa Leao oo qiimihiis 4 laab sare u kacay maanta, market valuesu wuxuu maraa 100 milyan oo euro, wuxuu noqday gool dhaliye iyo gool caawiye iyo shaqo adag ninkaa kaasoo dabcan Milanes ka caawin karo inay isku dayaan ku guuleystaan Axada haddii ay guuldaro ka fogaadaan kulanka ay wajahayaan Sassuolo. Sidoo kale tan kooxda Milan albaabkeedu waxaa soo garaacday Paris Saint-Germain oo weydiistay wiilka in laga iibiyo lacag 100 milyan diyaarka ee soo bedel ugu noqday Mbembe, laakiin AC Milan lacagta way iska diideen. Waxa dhan Milan tii la yaqaan soo laabatay markaan ciyaartoyda ma kaashayno. Waxa kale oo laga saaday Sportivo qodob ka soo qaateen daawadayaashka, balse sidoo kale tan ay ka hadleen kooxda Milan waxaa la leeyahay waxaa u yaalo laba tilaabo muhiim inay qaadaan. Waxaa la leeyahay Axada horyaalka guguleysiga xaqiijiya shaqadaas waxay u taalaa Stefano Pioli, kadibna waxaa la leeyahay kambaniga Ameerikaanka Elliott Management Group waa inay kooxda Milan ka iibiyaan carabta lacagta la taagan ee Investico Bahreinka ah, si dabcan kooxda Milan awooddeeda hoos aysan u dhicin. Marka Milan todobaad muhiim ah sugayo hanashada horyaalka iyo sidoo kale kooxda in lagu kala baxo oo la iibsado, sida haatan laga saaday Sportivo ay soo daabaceen. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Simone Inzaghi oo sheegay inuusan quusanin oo Inter Milan ay dagaalami doonto Axada kulanka ugu dambeeya horyaalka. Xitaa wuxuu dhaadiyay horyaalka weyno madaxeena hoos ma geyn doona sababta wuxuu dhahay xilcaaradka Inter Milan horyaalka qaadeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay xilcaaradkan waxaa noo soo ragashku guuleysiga Coppa Italia iyo sidoo kale Superkaabka Talyaaniga iyo Champions League qaybiisa bugbaxda inaan soo gaarno. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen in Jorginho oo Juventus ku sii dhawaana wadaxaajooda u bilowday Juve iyo Jorginho ninkan qandaraas ku jilisay kula jira wuxuu ku egyay June 2023. Bianca Nero waxay kalsooni badan ku qabaan ciyaaranka inuu ku heli karaan qiimo gaaraya 30 milyan oo euro, wuxuuna ku soo laabanaya Italian Serada asigoo hore ugu ciyaar jiray kooxda lagu magacaabo Napoli. Koryaal dal Sportivi markii aan fiirin waxay marka koowaad dhahayaan labada aan weligood ku guuleysan horyaal ayaa dhici doonta Axada hadduu Alle idmo. Midkood in lagu diiwaangeliyo iskuwadaadta winner waxay ka wadaan dabcan Simone Inzaghi iyo Stefano Pioli ee ma ahan kooxay hogaamiyaan. Weliba waxaa la Stefano Pioli emotion badan markii loo fiiriyo weligiis wax koob inuusan qaadin asigoo 22 sano dhanka maamulka macallimada ku jira. Simone Inzaghi qaraabkiisa iska badan ba Coppa Italia iyo Superkaab iyo daldashay inta Lazio uu jooga iyo sidoo kale Inter Milan, laakiin waxaa la Pioli weligiis koob ma uusan qaadin. Marka waxaa la eegi doonaa dareenka labada macalin Axada hadduu Alle idmo midkii horyaal ku guuleystay uu noqon doono. Sidoo kale markii aan fiirino Koryaal dal Sportivi waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Paul Pogba oo ku sii dhawaanaya kubiritaanka kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii uu baraha bulshada soo dhigay qoraal laga fahmi karo in dabcan uu doortay ninkaasi iyo Torino. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Eintracht Frankfurt iyo hambalyo u diran waxay dhahayaan xilcaaradkan la yaabka ay sameeyeen kooxdan inaba caadi ma ahan, waxay dhahayaan waa geesiyaal. Sidoo kale tan si weyn u garab istaageen taageerayaasha, waxay dhahayaan Frankfurt kooxa kale Yurub ka qayb qaateen waxay kaga ficnaayeen taageerayaasha xamaasadda badan ee wateen, waxayna gaareen guul taariikhi ah kadib markii 42 sano kadib koob Yurub ay ku guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan ugu dambeyntii Tutti Sportivi markii aan fiirino coverka waxay siiyaan dhahayaan Pogba oo Juventus imaanayo iyo Dybala oo gara guriga Inter Milan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Juventus waxay ka arsanayaan rigooda Inter Milan waxayna si bilaash kaga soo qaadan ninka lagu magacaabo Perisic. Marka Tutti Sportivi waxay leeyahay Dybala hadii uu ku biiray Inter Milan, Juventusna Inter waxay ka soo qaadanaysaa Perisic oo u dheertay dabcan Pogba asagana si bilaash ku imaanayo. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimaha badan ninkii ah Andrea Belotti oo laga yaabo maankiis inuu bedelo sidoo kale tan contract cusub ka qaato kooxda Torino. Waxay kale ugu dambeyntii Tutti Sportivi ka hadleen oo ay dhaheen labada ciyaartooyo kale ee Gianluca dabcan iska maaka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Domenico Berardi Axada horyaalka ay go'aamin karaan. Waxaa la leeyahay dabcan labadan xiddig waxay ku kala biiri doonaan xagaaga nagu soo foolay Inter Milan iyo AC Milan. Iska maaka wuxuu ku biiraa Inter, Berardina wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta Milan. Saa darteed waxaa la leeyahay marka labadan wiil waxaa laga yaabaa magaalada Milan inay ka noqdaan geesiyaal ama inay ka noqdaan laadarin kuwal necab yah. Tusaale ahaan oo kale, iska maaka hadduu dabcan AC Milan ka badiyo magaalada Milan geesi uu ka noqonayaa oo dabcan waxaa la Inter soo dhaweyn doonto. Domenico Berardi isagana waxaa la hadii dabcan Milan tuu soo aaday uu ka badiyo taageerayaasha ma jeclaan doonaan, laakiin waxaa la hadii laga badiyo bandhigiisa uu liito taageerayaasha AC Milan way aqbali doonaan. Isku soo wada duub waxaa la leeyahay labadan xiddigba magaalada Milan ay ku soo jeedaan midna
wuxuu ku biiraa AC Milan midna wuxuu ku biiraa Inter Milan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaraa markii aan filan English Premier League saddex kulan jiraan. Everton waxay la ciyaareen Crystal Palace kulan xasaasi oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Xilli Everton u dagaalamay inaysan ku laabanin heerka labaad. Aston Villa waxay qaabilayaan kooxda Burnley kulankan wuxuu bilaaban doona 10:00 xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea xaqiijisteen top 4 inay ku dhameysanayaan ayagana garoonkooda Stamford Bridge ku qaabili doonaan kooxda Leicester. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 10:00 ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysturub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports kugu dambeeya. Intaas aan ku soo idleynana, fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan subscribe ino saar. Waa ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.